qaaradda Aasiya, dalka Hindiya waxuu kaalmo hore kaga jira wadamada xayawaanada ugu badan jooga. Dalka Hindiya inta badan roobku waxa uu daa labo waqti, midka koobaad wuxuu bilaabmaa bisha June ilaa September, roobabka labaad ay ka bilaabmaan ama seasonka labaad bisha October ilaa December, iyagoo inta badan ugu yeedha the monsoon ilaahi roobka. Midka koobaad wuxuu ka yimaadaa xagga buuraha Himalaya, halka midka kale ka yimaado badweynta loo yaqaano Arabiya Siiga. Inta badan buuraha dhaadheer ee dalka Hindiya sidoo kale waxaa ku nool iyagu riyo duurjooga oo halkan inta badan laga helo. Kuwa qaar la qabsaday oo ku nool buuraha, inta badanna kuwa dhadiga ahi, waxay gaar uga soocan yihiin kuwa lab. Figta sare ma gaadhaan inta badan waqtiyada barwaaqada, balse waqtiyada qallaylka inta badan waxay koraan buurta figteeda. Kuwa yaryaray waxay waajahayaan xagaagooda ugu horreeyey, noloshana run ahaantii waa mid aad u adag. Doogu waa mid qalalay, inta badanna waxay ku tiirsan yihiin caanaha hooyadood. Nasiib wanaag waxay ababeen horraanta xagaaga, halkaasoo ay la kulmi karaan xoogaa caleemo oo qoyan. Doogga qoyan la'aantii, qaar badan oo ka mid a waxaraha yaryar way leeanayaan. Waqtigii roobku kama foga, balse haatan waxa kaliya oo indhahooda ay qabanayaan waa qiiqa dab ka kacay meelo ka mid a deegaanka, halkaasoo ka hoosaysa iyaga dhulahaan. Waqtiyada roobku daaho inta badan, biyuhu waxay noqdaan qaar aad u adag. Ma cabbi karo oo biyuhu waa dhooqo, waxaana inta badan uga horreeyey maroodiyo ka badan isaga. Waxaana haatan ugu tari karaa oo kaliya waa inuu isku qaboojiyo biyaha ku jira halkani. Maalinba maalinta ka dambaysa dabku waa mid soo durkaya. Dhammaan daaqii ku yaalay dhulka hoose waxaa leefay ololka, xataa cawskii qalalaa maanta dabka ayaa leh. Kulka iyo cunto la'aanta darteed maroodiyadii xagga waqooyi ayay uga baxeen halkaasi ku siyaadsan yihiin xoogaa daaqa. Maroodigu maalintii waxa u baahan yahay 18 bawn oo u dhiganta 5 kilogram oo cunta maalin walba. Waqtigani waa waqtiga ugu adag tahay maroodiyada sanadka oo dhan. Kuwa waaweyn iyo kuwa jilicsan ma sii noolaanay. Inta badan waa waqtiga gorgorradu si fiican wax u helaan, islamar ahaantaasina nasiibka xayawaanadu waxa macquul ah inuu isbedelo marun. Waa horraanta bisha June, waxaana leer qabow ka soo dhacaysa koonfur galbeed. Xagga iyo Arabiyaan Siiga waxaa ka soo kacay daruuro xoog leh, waxaana la rajaynayaa inuu bilaabmo roob. Laga bilaabo maanta ilaa bisha September, roobku wuxuu dii doonaa maalin walba. Haatan jawigu si guud ayaa isu bedelay. Muddo kooban maroodiyadu waxay ku noqon doonaan kaymahoodii, meel kastana waxaa ku jiri doona biyo iyo caws. Gees kaste daruuruhu waa qaar ka imanaya, waxaana meel kaste haatan ka daaya roob ilaa ay daruuruhu buuraha gaadhaan.
waxay isu beddeshay meel barwaaqo ah isla mar ahaan taasina halkani waxa ka daaya roob lagu qiyaaso ilaa 20 feet 4 bilood soo socda. Buurahan iyo aydan oo ku yaala dalka India laguna magacaabo Melania, daruuruhu waa qaar aad iyo aad u soo dhawaad. Waqti badan qaar aan daaqin ayaa roobka ku toosaya. Diinku waa xayawaanada abaarti aan daaqin, isla mar ahaantaasina marku roob guddo madax la kaca. Daraasada laga sameeyay diinku wuxuu qaadi karaa ilaa 6 bilood abaarti oo dhan. Abaarti oo dhan waxaa ugu jira ciidda hoosteeda, waxaana ku soo kacay roobka. Waa bahasha loo yaqaan alaalaxayda, waxay iyaduna sidoo kale ku noolaataa ciidda hoosteeda waqtiyada abaarta. Waa bahasha loo yaqaan liratahanyada oo iyadu haatan u soo kacday isla mar ahaantaas inay raadinaysaa cunto. Waa bahal sunta u saaxiiba isla markiibana waxay heshay raha. Liratahanyadu jismi ahaan waa mid aad u yar, balse saacad gudaheed ayay ku dhammaynaysaa dhammaan raha oo dhan. Roobku waxa uu soo celiyay, ama sida yidhaahdaan monsoon, noloshii halkani oo dhan. Waa noocyada daanyeerka ee dunida aadka ugu yar, kana sii dabar go'aya kuna nool dalka Hindiya. Waa daanyeer kaasoo ku nool dalka Hindiya isla mar ahaantaasina ku nool midhaha dhirta sare. Waa jackfruit. Inta badan waxa uu isaga gudbaa geed to geed, waxaana ku nool yahay midhaha. Waxa uu kala dhuumanayaa qoyska inta kale, kol hadduu gacanta ku dhigana waa u baxsanaya. Dhibaatada ugu weyni waa mid ka lab ee hoggaanka uga qoyska, haddii uu arkana oo ka qaadaya isla mar ahaantaasina uu iska ilaalinaya. Waxa ugu cunayaa sida ugu dhaqsiyaha badan la si aan lagu soo gaarin. Waxaa ka hoos qaraabanaya diinka, maadaama dooga soo bixistiisu waqti qaadanayso. Diinka laftiisa waxa u tahay jaanis weyn, maadaama uu ku soo beegmay midho dar ayaa isla mar ahaantaasina qoyan oo haatanuun la soo jaray. Mid ka lab ayaa ku soo dhawaaday xaggiisana u soo dhaqaaqay. Midka yar waa inuu baxsadaa oo cagihiisa maalaa, balse dhulka hoose waxa khilaaf ka yimi laba diin, waxaanay isku haystaan midka xaqu leh midda dhadig.